halkani waa masaajidka Saalixuddin oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada Buuhoole. Masaajidku kadib markii ay ka bateen mujtamaci ku tukanayay ayaa qayb ka mid ah waxaa haatan lagu sameeyay ballaarin, waxaana ku shaqeeya dhismahan idiin muuqda. Guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidkan ugu horeeyo Sheekh Cabdillaahi Jaamac Haaruun, Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax, Caaqil Cabdisamad Cali Xasan ayaa madashan ka hadlay. Waxay fariin u direen guud ahaan dadka Islaamka meel kasta oo ay joogaan inay kasoo qayb galaan dhismaha masaajidka Saalixuddin oo ku yaalla bartamaha magaalada Buuhoole, isla markaana ah masaajidka labaad oo baahi weyn loo qabo sidii masaajidkan qaybtan loogu dari lahaa. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin, wasalli wasallim على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يعني قلبته يعني هل كان تاجنا هوا مسجد صلاح الدين مقرب به الله المسجد كه سهري كل بهر نود مني نقول كان وهذا تاجنا هاي نقول كي لجوا سعني مسات كلجوا بلاديني قيبت هاي قدومي سنة وقيبت هراء مسجد كه هراء ودسنا نكتوكنيني إن شاء الله قلبته يعني حنسونني inay nu bulshada muslimiinta ameel walba joogan la socodsiino in masjidka dhismiisu cusba meesha uu marayo iyo baahida uu qabo inay dadka muslimiinta abiin ilaahay tabaaraka wa taala la socodsiino insha Allah gudida iyo odayaasha iyo halweelanada iyo xiyaarta kale ayaan biin ilaahay tabaaraka wa taala halka uu tagayaga ku soo dhaweynaya insha Allah Sheekh Cabdillaahi Jaamac Haaruun isaa u jeedaan waxa inoo dhamaaday foundationkii hoose oo aqti aynu dhignay waa inuu taagan yihiin garaaidkii ilaah baa mahadiska leh, mar labaadna ilaah baa mahad leh, mar saddexaadna ilaah baa mahad leh. Mahadda xigta waxaan siinaynaa cid kastoo masaajidkan ka qayb qaadatay dhaqaalo iyo maskax iyo xoog. Aad baan ugu mahadcelinaynaa ilaahayna, waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Aad iyo aad dad fara badan ayaa masaajidkan wax gashaday, qof waliba wixii uu gashaday ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u laban laabo. Masaajidka faceka hore ee foundationka inoo dhamaaday iyo cagti hoose aan dhignoon gogolay ee saad u jeedaan oo kilibka ka daawan doontaan dee jimcihii shalay too boordka lagu tukan jiray. Boordka waa laga baxay oo isaga lagu tukadaysa, laakiin bacadkii baa jiray oo bacadkii baa dadka dhakada ka haya. Xaraarada aad arkaysaan oo 40 degree ku dhow baa dhakada ka haysay. Marka wuxuu marayaa meel xasaasi ah oo meeshii maanta qofka muslimkii wax kaga darsan lahaa oo qof kasta uu gelin lahaa dhaqaalihiisa ilaahayna ugu dhowaan lahaa buu marayaa. Masaajidku hadda wuu taagan yahay, dhaqaale la'aan buu taagan yahay. Wixii hore loo hayayna waxay dhigeen inta aad u jeedaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo afkayaga garanaysa ama ficilkayaga dareemaysa inay ka qayb qaadato masaajidkan si waafiya oo mataqaanaa xilkasan uga qayb qaadato. Waana meesha qura ee wixii la gashado lagu aaminsan yahay. Qofka muslimku wixii uu gashado meesha qura uu ku aaminsan yahay, ilaa qof waliba uu aaminsan yahay oo muslimihi waxa uu gashaday inay yihiin ribix aan go'ayn. Marka waxaan leenahay ku soo dhawaada masjidka Saalixuddin dhaqaalihiina iyo maskaxdiina iyo mataqaana maalkiinaba ugu soo dhawaada. Hada wabilahi tafuuhoodle oo aan aragna asaaskii hore inuu dhammaaday, shubabkiina inoo shuban yihiin sidaa hawldhabeenku inoo sheegay. Masjidkuna dhaqaalihii lagu waday waa uu dhammaaday, awalna dhaqaale loo haya laguma dhisayn. Ummadda muslimiinta ah wixii jeebkooda ku jira ama meel u yaalla yunbaa guriga ilaahay la doonayay in lagu dhiso. Qof walba waa u furan yahay intii ka soo qayb qaadatay inay ku noqdaan mar labaad iyo mar saddexaad, inta aan horay fursaddan u helinay inay ka faa'iidaysato. Waxaana inagu soo foolay mowsimkii khayriga ahaa ee shahru Ramadaan, oo waxa weeye sadaqo jaariya haddii lala baxo labada fadli laysla helo adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayo. waana gurigii ilaahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uri man banaa baytan lillaahi bana allaahu baytan fi ljanna. Qofkii gurigan dhisa guri ka qiimo badan, ka sharaf badan, oo ka ajar badan, oo ka weyn baa ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhisayaa. Meesha wax loogu baahan yahay guriga dambe ee aakhira. Waxaan ku boorinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, si gaara waxaan ugu boorinaynaa jaaliyadda deegaankan, dadka guda joogta, cid kasta oo waxa weeye ka qayb qaadan karto oo karti u leh inay ka qayb qaadato baytkan wax ku soo darsadaan. Halka uu marayo aynu kor uga qaadno ilaa aynu ka qabiyo tirno aynu ka dhammaystirno. بارك الله فيكم. تصلينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدة علمتي يا خيارتها
iyo horeysa ay u sheegtay waxaan joognaa dhismihii qabyada ahay Salaaxuddiin waxaan nahay ergo Soomaaliduna waxay tirahay ergo aragti bay hadloon tahay waxaan ergo u nahay in dadka muslimka ee codkayaga maqli doona ama horaba u maqlay inay dhismaha masaajidka ka qayb qaataan oo ay gashadaan maalkooda oo waalidiintii kuwa nool iyo kuwa geeriyooday ba ay u geliyaan intaasaanu ergo idinka nahay waxaanu rajaynaynaa inaanu idinka helno waxtar waafiya oo masaajidkuna ku dhismo oo si fududna ku dhismo salaam alaykum waxaan isku soo dhaafay dhaktar warar telefishka calaamiga ismaano dhidus buu hoole